Bismillaahi Raxmaani Raxiim Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabtayda qaaliga soo dhawaada maasha Allah maanta waxaan ila sheer garanayaa hadduu ilaahay qandaro bariis chicken maxay hadane chicken butter hadduu ilaahay dhaho iyo bariiskiisii caddaa maasha Allah saan u sameeyay dhammaantiin insha Allah ku soo dhawaada waxna waa chicken butterkii weeyaan chickenkii iyo maxay hadanay sidaan u sameeyay butterka uga dhigay maasha Allah qurux say ku soo baxday waniga arkay quruxdeeda iyo bariiskii caddaa waa maxay hadanay safaraankii waxaa asaasay dusha ka yaala waa safaraankii iyo juusan radqay anything ku cabi kartaa isaga samaysan kartaa maasha Allah waa kan marka horeysa waxaa sameynaysaa chicken breast-kii baa googoosan markaasaa gogoosatid waxaad ku darsan xawaajigaad haysatid ini keena xawaaji haysatid iyo iskaga darsanaysaa raalihaada waxaa kaloo ku darsanaysaa khal mulqaacad khalkii caddaa ayaad ku darsanaysaa ilaa mulqaacda adu intaad jeceshiid ina way ku dhanaanaysaa istiraahid qiyaastaada si fiican baad isku dhex gelinaysaa khalka iyo xawaashkii aad ku darsatay yaa si fiican isku dhex gelinaysaa siday maxay hadeenay dhinacna u casaan dhinacna u cadaan chickenka waana si fiican oo isku dhex gelisid maasha Allah waxa weeyaan waa in yaroo huruuda weeyaan waxaan ku daray milix yar asxaabi dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin maxay hadanaysaa subscribe-ka sida fiican idigu saarteen like share-ka comment-ka dhankiina weeyaan subscribe-ka halkan inaga rabay weli ma joogtiina soo dhayacyaca dhacdhac maasha Allah markaad intaas isku wala geysid xoogaa ilaa 15 minutes ilaa wax yar intay isku ka isdhex galayso yaad deysan waa kana maxay hadanay haddaad waa subdadii amba butterkii midkaad jeceshid waxaan ku shiilanaynaa inta yaraa saliid inta yaraa maxay hadanay intay saas ugu noqonaysaa diyaaro sugaysay maasha Allah waxaan ku shiilanay maxay hadanay chickenkii baan keligeed ku shiilan chickenkii oo yara daayay 15 minutes oo si fiican isku dhex galay maasha Allah quruxdaaba ku soo baxay saas markaa isku dhex gelisid aad ku shiilatid waa maxay hadanay subdadii weeyaan waxaa ku shiilanaysid subdadu dhadhan ba u yeeshaa maadaama butter uga baahannahay sidaas aawadeed waa kaas biyihii ka soo baxay ayaa maxay hadanay waad iskaga daboolan ilaa biyaha intaa ay wala gursanayo oo dhan dib bay isugu soo shiilmatay iminka waa kaas saas uu shiilmay maasha Allah markuu saa u shiilmo waad ka gurayaa meel baan dhigan intaan u samaynayo maxay hadanayaa sooskii butterka ahaa maasha Allah waan ka wala guran maasha Allah intaan maxay hadanay butterka u samaynayo quruxda way ku soo baxday shiilimaadkayga maasha Allah iminkii haddana waxaan shiilanaynaa xawaashkii aan ka samayn lahaa sooska butterka maasha Allah qurux kadib waxaan samaysanaynaa haddana sidiisa leeg haaf kaleba waxaan ku darsanaynaa beerkii markaan saa ugu darsano maasha Allah waxaan sameynaynaa basal baan kusoo darayaa basashii aan yaryareeyay maasha Allah ayaan ku darsanaynaa xawaashkaana kadib waxaan ka samayn doonaa hadduu ilaahay idhaaho sooskii aan ugu talagalay inaan ka dhigo chickenka inaa lagu daro maasha Allah inta yara meel garanaysaan sugaynaa kadibna waxaan bilaabanaynaa xawaashkeedii saan u samaysan lahayn
maasha allah. Saxaabay sidaad u ogtihiinba maasha allah dhuka qabowgii waa karoonihii maasha allah ilaahay hanaga bixiyo dhammaantiin inaan isku soo duceyno oo soo xasuusanana aad bay u qurux badan tahay maasha allah. waa tan basashiin soo gogooyay oo soo yaryaray qiyaasta chickenka hadduu chickenku badan yahay oo aad in badan sameynaysid basasha waad badsan kartaa. haddii chickenku uu wax yar yahayna inta guriga adoo ku tala gashan waad yaraysan kartaa maasha allah. aniga mana yara mana badna waa I think inay medium tahay maasha allah. inta casaanaysan ka sugaynaa kadib wixii kale loo baahnaa baan ku darsanaynaa. waqtigeyga qaadato maasha allah saas markaa u dabolo waqtigeygaan siinaa inta yadna casaanayso. marka in yara casaaso maasha allah ay sida noqoto waxaan ku darsanaynaa haddana tamaandhadii amba yaanyadii labadooda maan haddana isku ayaan isku shiilayaa siday isku dhex galaan maasha allah ay si qurux badan noqdaan. kadibna waa la soco doontiin saan u sameyn doono badharka. maasha allah saas isku wala dhex galaan asxaabay quruxda bay kusoo baxeen. markay saa isku wala dhex galaan waa ka uu bislaaday oo kale ka dhiganta inay shilmeen baad arkaysaa. wixii kale loo baahnaa baan kusoo darsanaynaa hadduu ilaahay qadaro. raallihaada asxaabe waa xawaashidii baan ku darsanayaa. ininkafa xawaashi aad aqalka ku haysatid ee ku dhadhaanaysan kartid ayaad kaga darsan kartaa. wax loo kala duwan yahay maxay hadanay xawaash loo cayimo ismeel ugu yaala ma laha. waxaad haysatid ee iskaga carfisan kartid amba ku dhadhanaysan kartid baa ku darsanaysaa. khalku waa muhiim dhadhanka dherga aad buu muhiim u yahay maasha allah. mulqaacad haddaa ku darsa waxba kama dhimayo waxbana kuma beerinayo maasha allah. milixdii maasha allah. markaad intaa isku wala geysid waa caana dhanaan unba caana fadhi saa loo kala kaso. caana fadhidu aad buu maxay hadan u fiican yahay isaguna. chickenkan ku darsan doonaa wuxuu noogu maxay hadanaya wuxuu naga saacidayaa siday badharka loo sameyn lahaa. maasha allah. saasaa markaa intaasoo dhan aan isku wala geeyey asxaabay maasha allah. biyo yar baan ku darayaa oo deeran siday intaana isku dhex galaan. kadibna waad arki doontiin sida maxay hadanay sida isla soo baxaan. waa kana markuu isla soo wala karsameen ee wax walba iswala dhex galay. hadda iminka maxay hadanay waxan oo dhan sooskan oo dhan waan soo radqayaa. siduu u dhan yahayba mashiinka baan ku wala ridanayaa waana soo wala radqanayaa siduu ugu soo baxo maxay hadanay soos qurux badan oo caadiya oo maxay hadanay chicken badharkii laga soo saari karo. quruxdiisa sidaad markaad arki doontiin markuu soo wala radqamo. iminka maxay ahayd basasha iyo tomaadku markuu sidan yahay burburkii iyo waxa badhar oo kale ma noqon karaan maadaama badhar uga baahna chicken badhar inay noqoto maasha allah qurux. saasay kusoo baxday asxaabay quruxda maasha allah qurux. way isla bislaadeen waan soo wala radqay waa inaad iska shaandhaysid haddana shaandhadaas kaga shaandhayn maasha allah. inuu maxay hadanay wax kugu harharaan maadaama la radqay wixii yaraaya ku harharay waa inuu kaasi haraa. sida wuxuuba wax yaroo fiican oo waxba afka kaaga harharin ay iskula noqdaan. mashiinka haddaa kan haysatidna waa dee way fiican tahay. haddaad haysadna ini mashiinaad haysatid ayaad ku radqan kartaa.
kuweynay khudradan ku ridqanaynay ku kasta waa iskaga ridqan kartaa maasha allah. taas asaa waxaabaa kasoo baxay intaas waa intiina loo baahnayn maasha allah. intaasaa isku soo hadhay maasha allah, qurux yaroo fiican oo qurux badan. haddana iminka waxaan kusii darsanaynaa koob caano, kareemkii caana ahaa, waa caanihii kareemka ahaa maasha allah. koobka baan kusii darsanaynaa sida iyaguna si fiican haddana kareemka nooga sii saacidaan. si fiican baan iskula dhexgelin asxaabay, carfka baxaya udgoonka quruxda maasha allah. iminka waxaan ku darsanaynaa hadduu ilaahay qadaro chickenkii aan shiilay aan meel sii dhigay waa kana. alaabtii aan wala radqay oon isku wala geeyey ayaan iminkana ku darayaa. waxaan isla sugaynaa inta isla yaraa wala qabsanayaan, isla faxayaan one time. marka in yar 5 minutes in ka yar ayaan ku deynaynaa dabka, waanaan kasoo qaadanaynaa cuntadeeni. saasay diyaar ku tahay asxaabay maasha allah. sida kusoo baxdana iniga ila arki doono maasha allah. iminka waa saliid cadeedii baan dherigan ku shubtay. bariiskii baan karinayaa. bariiska haddaad doontid biyaha waad u fiicsan kartaa, haddaad doontid sidan aan u sameeyey baad u samayn kartaa. kolba sidii kuugu maxay hadanay kuugu iisiisane waqti ayaana kaa cunayn. waa bariis cad weeyaan, waqti badan ma qaadanayo. kolba sidii kuugu fudud baad u samaysan kartaa. saliidii ood yara deertay bariiskii dushan kaga geeyey. bariiskii maxay hadanay markaan saliidda isku walaaqo biyihii kululaaban dusha kaga dari. very easy, waa si fudud asxaabay maasha allah. ana waqti badana kaa cunayn. maalina cuntada waaweyn baa lagaga nasan karaa maasha allah. waqti badan kaama qaadanayso. chickenka in yar maybe wax yar kaa qaadanaysa, isaga bariiska waqti badana kaama qaadanay. waa qado waafiya maasha allah. welcome kusna soo dhawaada. qadada sida fiican aan u sameeyey commentkiiginaan ka sugayaa maasha allah. comment fiican kasoo bixiya dhammaantiin. waan igii wala mahad celinayaa saa videodeeda wala xiitaysiin eed u daawatiin. aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. sidaa ayaa si ka badan baan iga rajeynayaa hadduu ilaahay qadaro. milixdii markaan ku daray biyihii kululaa baan ku darsanayaa. halkaasay sheekadiisuna ku dhantahay. isagana intuu soo yaro karsamayaan sugayaa. daaseed sheeka saasay ku dhammaatay maasha allah. qadadeenii wax yar yaa u hadhay. isaguna intuu soo bislaanayo, intuu chickenkiina uu bislaaday, bariiskiina uu soo bislaaday, khalaas saasay sheekadiinii ku dhantahay deed. maasha allah saasuu isku wala qabsaday. waa maashigii waxaan dusha kaga daray imika markuu soo wala karsamay uu iswala qabsaday. intii ugu dambeysay maashigii baan dusha kaga yara daray siduu dhanaankiisu uu maxay hadana u soo yara baxo maasha allah. waqtigiisana haddana in yar waa kanaa maasha allah asxaabey. waxaa weeyaan oo saxfaraankii bay ahayd waxaan ku dareeyey. bariiskii caddaa, saxfaraankii maasha allah, salaadkii aan chicken bararkiina sana kusoo baxay asxaabey maasha allah. quruxdaas kusoo baxay iyo caabitaankii. asxaabey saa u dhantihiin dhammaantiin. saasi nabadgelyo.